جاستود يك هذه ده عيدا كبدن يدهم يقوم يتكلي إيريان يوم بقوله بس لك هسوي شيء ريان خلنا هو حويان إنه قلنا إحنا نول إذا وحمة سيسو ما دري إيشو هذنا إلههم بحاجة سكيل عشان هو ترمان يوم ما دي بعتبرنا كفير يكفوين هذي حافظتي هذي سوقتي ملك استولك الصبح يسجد دي بعتدي ساتاجن والله يهرت دي بعتدي بشيد كهيان سيبهان تومر كيا دي بعتو كهيان وملك استمريان كبيرة صح صح إيه نيمك مدين وحبيه لي أنا تذكر قني أنا وعنا يان يجي نين تاول دي ليه ولا دي بيا قاركود عذرخي قوانو دنادي وتها عاصمة دي أدرك سيلو دبتشوجو aydu waa mid ka mid ah xayawaanada dabjoogta ah ee aan laga waayin agagaarka goobaha ay dadku ku nool yihiin waa noole saaxiib dhow la ah bini aadamka isla markaana hawlo badan u qabta hadii loo sameeyo carbiska ay u baahan yihiin dad badan ayaa ayda u adeegsada ilaalinta meelaha muhiimka ah sida beeraha garoomada iyo xataa guryaha waaweyn kuwaas oo la siiyo daryeel iyo danayn aad u badan waxaa sidoo jira ay ku dhaqan magaalooyinka waaweyn kuwaas oo la nool dhibaato nololeed oo baaxad leh. Aydan oo muddooyinka ugu dambeeyay ku soo badanayay magaalada Hargeysa waxay ku jiraan xaalad nololeed oo aad u adag, ma haystaan goob ay ka dugsadaan dhaxamaha xilliga jiilaalka, qorraxda, waqtiga kaleysha iyo weliba mahiigaanada da'a, waqtiga guga iyo dayrta. Waxa hoy u ah dariiqyada waaweyn oo ay sida qashinka waran yihiin. وحين مركز دا لكل ما انتعديو وغيما دا قاديد كووشيلا يعروراها ونقح لدعا سي أرحان دراء يغانا بابور تاچيلا إسا عرور تالينا إسا قيلة دو ديو وهنتو دا هاريها بيان كادول باح إسا يمركا أي دين دولة دو سميلي نغا سارتين نوب باحنا ويواتا بضان بيتات كبكو هيا يغانا واللغو هيا وانا حويان إلهي داو أبور تاي أي دو مغالا دورتو وكفر بضان تاي دات كانا دباتكو هيا iyagu ma dhibaato badna kofiir iyo kofweyn haday xafatay iyo haday suuqtay meel kasto laga soo baxo isaga dhibaatadiisa taagan runtii aanu markaan eegay arintaasii waa xawayaan dadkiilana lool dhibaato badan haysto isaguna dhibi ka iman karto dhibaatooyinkii lagu hayaan wax weynay ciyaalkii Rashiid iyo ay dilayaan ay dadkii aanay waxba siinayn waxaan ku gaajay meesha u dhimanayaan yar iyo weynna de qofkii soo gaadhaba wixii uu ku soo gaaro ku dhufanayo aan aanay ku qiimeynin xayawaantinimadiisa imika umadiin waxba yeelayaan oo dadku way qannayaan oo way cunayaan iyagina inta waa la dilaya waa la dhibaya qaarkood cudurrey qabaan oo adnadii wata caasimada adarkasi la wada joogo carruurtii iyo dadkii waaweynaa iyo waayeelkii intii way joogeen marka walaalani waxay doonayaan awalan in magaalada laga saaro oo bal meel lagu xanaaneeyo la geeyo ama sabaadiyaha loo saaro marka waxaan leeyahay dadku gaari markay ayadu jiifto inaanay durmari ay iska kiciyaan way ilaahay inkaar ayaa laga shaqeysanaya halayska daay markaasan leeysaa mehelan waxay qootaan waxaana korkooda ka muuqda diifta ay ka qaadeen gaajada daran ee ay la nool yihiin hadii ay bisaduhu subaxdi u qaraab raadsadaan meelaha sariibadaha ah ee hidibka lagu iibiyo aydu iyagu ma haystaan goob ay ka doontaan lafo ay iska feentaan waayo bulshadu ma aragto xayawaan la mid ah bisadaha maadaama way Soomaalidu tahay dad aad u naceb ayda sidadka waaweyn ee Hargeysa waxay mar walba dhaayahaagu qabanayaan aydan oo wadada raxan u toban kuwaas oo jirkooda sare aad ka dheehan karto darxumada haysata iyo dhaawacyada ka soo gaaray jugta baabuurta xanfaraysa iyo weliba dhagaxanta ay ubadka iskood ula culoobay la dhacaan marka laga yimaado dhibaatada iyagu la nool yihiin waxaa jira dhibaato kale oo aydu bulshada ku hayso taas oo si weyn looga dareemayo magaalada way badan tahay dhibaatadoodu aan xoolahay cunayaan dadkay cunayaan in nijaastood iyo kaadidooda ciidda ka badan iyagoo mid kale eriyanayo boqolaba isla ka soo jiirayaan marka waxa loo baahan yahay in dadka yala kala basriyo iyo iyaga deew dowladan hoose iyo ay deeg keento caqli sidii oo wax nool noolo kulan nool marka una baahan tahay in la daryeelo wixii dhibaato dadka ka imanayana dee wax laga qabto saaneysna dhibaato ugu yimid isla loogu sameeynin waa runu baahan loo isweydiiyo maamulahan iyo dadahanba wani horta xayawaanka ayda horta iyagu dhibaatada ay leeyihiin wax weeyaan horta inay horta wixii naga taabtay nijaastay meelo badan oo kaabadii la fariisinayo iyo wixiina way ku kagaajayaan wallaahi waxaan ku talin lahaa horta xayawaanka dee in la daryeelo wax loo qabto allahumma salli ala muhammad dee ayagu dee waa xayawaan nafli weeyaan
دتك بلادن كني انه نحمن دي الدنيا ونيو ايده دباتون كود اد بو فر بدن تحي دتك شنو وي عنيان يركيس كلدي وي عنيان مكه سو بخان حبين كلي ما سيحانيو marka maayirka magaalada waxaan kula talin lahaa inuu eeydan sida ariga oo kale magaalada uga ururiyo lo'di iyo xawayaanadi kale inuu iyagana magaalada uga ururiyo oo siyaabo kale looga faa'iideysto eeyda bahlaan waa xawayaan inuu ugu dhaxnool cid wax ma siiso ma daryeesho hadana ilaahay baa xagiisa ka ilaashado way tarmaanu marka anigu waa yar dhaqaaleeyaa oo midkeega iyo xaban siya waa kuwa way wada ogol yihiin wad aragtaa dee waxaan leeyahay dadka وحويان وده رولي هناك يصير كذا كذا استوى إلهي تنازل كذا يبي يجي الحديث كذي هلا إلاري وشيت كذا لقيت دايو وهلا رقالي سنا قالوا طول رقالي سوسي كي يروون أحسن ولي بحلو سنا رقالي أنا والله أي دني دبعت تذكر ما يكون حيان يجينا والله هو حيان والله بقى بحران تجينا ما تري شو بقول كم قدر هل خد مرتبة ويتهاجين هين دبعها إن دولة دواي مر كهرباء أي بل أي أي دري شو أم بيجي مقالة كسرت ميل قارك حنا نيسو سيدا بير إيو dimeel xawayaanadka lagu talagalay oo lagu xanaaneeyo ligeeyo horta wanaagsan wallahi horta dhibaatooyinka bulshada ku hayaan siibahan dumarkay dhibaato ku hayaan oo meel kasta marayaan ka beera laakiin deeyada waxaan leenahay hal dhaqaaleeyo oo deey askarta qaar badan bay ka fiicantay garansa caalamka qaar baan iyo kasta ka soo saaro deey garansa la weydiiyaba tani ay wax dhibaato inagu haysaa beerata ma jirtaan aaminsan aydu waa mayeeraan ilaahay baa buurtay marka dhibaato marka hore waxa keenay aydu waa nagu dul baqtido gaajootay meesha aydu yaabtay maxaad maleen dadkii kalena markaan wax leeyahay wax dhibaato inaga heen weeyeen dad waxoodu bay waayeen markaa waxoodu hal la siiyay hilibkoodii waxoodu waxay marar badan qaniyo iyo dhaawac u geystaan dadka ay ku agnool yihiin gaar ahaan dumarka iyo caruurta taas oo sababta in qofka miciyaha aygu gaadho loola cararo goobaha caafimaadka si loogu la tacaalo oo loogu daweeyo aydu waxay sidoo kale ku soo foofaan wadooyinka waaweyn ee ay baabuurtu marayaan iyagoo carqaladeeya isku socodka gaadiidka waxa intaasii dheer in ay ku dhintaan dariiqyada iyo xaafadaha dhexdooda taasoo sababta in bakhtigoodu sameeyo ur aad u daran isla markaana uu sababi karo cudurro halis ah oo dadka u soo gudba waxaa sidoo kale aan laga waayin goobaha la fadhiisto ama wax lagu cuno iyagoo ay nitaasiin karaan waqti kasta waxyaabaha la adeegsanayo Banana Bay waxay ku sahlaysaa in ehelkaaga uu jooga Soomaaliya Somaliland, Ethiopia, Kenya, Sudan, Sudan to Comfort, Djibouti, Imaraatka, iyo UK in aad u diri kartid lacagaha. Haddii aad ku sugan tahay Mareykanka, la soo deg application-ka Banana Bay, adigoo kala soo degaya Play Store-ka ama App Store-ka. Si ehelkaaga jooga Somalia, Somaliland, iyo Kenya ay durba lacagtooda ugu helaan EFC Plus, M-Pesa, SAD, سهل تي بلاس يا سون بانك بنانا بي وحا كوسو كرديي حوالدا توكل هاد اللي سو دق او هل قيمة دمس لباتن بقول كيبا